madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillaahi Dani ayaa sheegay inuu khasaare ka dhashay weerarkii lagu qaaday xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Waxaan uga mahadcelinayaa ciidamada geesiyaasha reer Puntland sida ay u fashiliyeen oo muddo kooban ugu soo afjareen in ay ku guuleysteen in ay wixii ay rabaan ay ka sameeyaan intii ay doonaan. Dabcan khasaare waa dhacay, maxaabiista qayb ka mid oo ay ku guuleysteen in ay ka fakiyaan. Waxaase Ilaahay mahadiisa inaan falkii dhacay lala sugin intuu waaga ka baryayo oo laga daba tegey, in badanna laga soo qabtay, qaar badanna ay halkaas ku dhinteen. Operationkii ku aadanaa sidii howlgalkaas uu usii socon lahaa oo uusan ku ekaan lahayn ku ekaan intii falka soo qaaday, laakiin ilaa iyo meelaha ay ku dhuumaaraysanayaan aan rajaynayna in lagu soo afjari doono. Runtii waxa dhacay, waxaan rabnaa inaan si official ah marka uu u dhammaado mas-uuliyiinta laamaha amniga ay faahfaahin dheeraad uga bixiyaan. Warkaygan hadda waxa weeye waa hordhac ku saabsan in xaaladdu ay meel fiican marayso. Lagu guuleystay 80% iyagii wax dhintay iyo wax gacanta lagu hayay yihiin. Operationkan maanta socda uusan ku ekeen intii falka geysatay, meelihii ay ka soo duuleen ayaa hadda waxaa ka socda safayn ku saabsan in cadowgaas ummadda Soomaaliyeed meelo badan ku halaagayay in lasoo cirbto. Dabcan Puntland waxay caan ku tahay inaysan marna ogolaan cid khasab ugu soo duusha, cid sifo argagixiso leh, iyo cid aan sharci iyo nidaam ku socon. Shacabka iyo ciidanka Puntland waa uga mahadcelinayaa sida wanaagsan ay falkaas dhacay uga jawaabeen si dhaqso ah oo degdeg ah. Waxaan u caddaynayaa bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed inay Puntland ay ku jirto heegan buuxa, ficilkaasna ay ka falcelinayso sida ugu quruxda badan oo ugu habboon, kumana ekaan doono intii ficilka geysatay. Waxaa baaritaan ku socdaa cidda u sahashay inay suuragal noqoto inuu operationkaas u hirgalo, cid kastoo ay tahay. Waxaan rajaynayaa ciddii ay ku caddaato inay qayb ka qaadatay iyadana inay ciqaabta ay mudan tahay ay heli doonto. Waxaan kale ugu bishaaraynayaa in dadkii operationkaas fashiliyey oo ilaa hadda ku jira iyagana abaalmarinta ay mudan yihiin inay heli doonaan. Waxaan insha allah rajaynayaa Boosaaso oo magaalo nabadeed ah, oo magaalo Soomaali badan ay ku nool yihiin ah, oo magaalo caan ku ah in ay dadka Soomaaliyeed iyo dadka maxtaajiinta ah ee weliba ajaanibta ah inay soo koriso, ay gacmo furan kusoo dhaweyso. Dadka reer Puntland waxay diyaar u yihiin cid kasta oo rabta inay ku noolaato, ka shaqaysato, inay soo dhaweyso sifo kasta iyo meel kastoo ay ka timaado. Waxayse ballan qaadaysaa inaysan u dulqaadan doonin cid kasta oo la soo doonata in ay nidaam darro iyo fowdo iyo dana kale inay ka fuliso. Khaalid Maxamuud Ibraahin, Gobnimo TV, Hargeysa.